waxaa maalintii koowaad soo gabagaboobay shirkii ay lahaayeen madaxda golaha wadatashiga qaranka soomaaliyeed oo ay ka qaybgalayeen madaxweyneyaasha dowlado goboleedyada puntland, galmudug, jubbaland, koonfur galbeed, hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir, kaas oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble. Madaxda waxa ay ka wada hadlayeen oo ay ku kala warqaadanayeen muddadii bilka ahayd ee kala maqnaayeen waxyaabihii qasoomay doorashada la xiriiray iyo horumarada la sameeyey, iyo sidoo kale haddii ay jireen caqabado ku wargudbanaa in shirka ama laga gungaaro xilligii doorashada. maanta dhinacyada oo dhan runtii si saraaxadle ayay uga doodeen. shirku uu sii soconayaa maalinta beri haddii ay baydmo, waxaana la wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa loo xisaaray in guddiga doorashada ra-iisul wasaaruhu uu u qabtay inay kasoo shaqeeyaan dhinaca farsamada in ay soo dhirandhiriyaan qorshayaashooda. beri ayaana la dhagaysanayaa. guud ahaan waxaa laga wada hadlaya oo arrimo la xiriira shirkan iyo shirkii 7-20-kii May. ma jirto wax qorsho ah oo laga leeyahay in haba yaraatee la bedelo qorshihii ama heshiiskii 7-kii Sebtembar. mararka wararka qaarkood ee dadku ay sheegsheegayaan ama maaragtay laysla dhexmaray haba yaraatee wax. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. aqoon maal, islaam iyo fatwa. ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? islaam iyo fatwa, waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.